warkanka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya isla markaana lagu socodsiiyay golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa hami dawladda federaalka Soomaaliya ay golaha amaanka uga digtay faragelin ay ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxaana warkani waa mid si gaar ah loogaga jawaabay hadal 17-kii bishii Maarso ee hore ee golaha amaanka ka hor jeedisay madaxweynaha golaha amaanka isla markaana ergeyga Mareykanka u fadhiya golaha amaanka ee qaramada midoobay taasoo dhinacyada Soomaaliya ugu baaqday inay xal degdeg ah ka gaaraan khilaafka doorashooyinka warkan ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qadarin iyo mahadcelin u muujinayso fikradaha la soo jeediyey iyo taageerada golaha ammaanka ee horumarka iyo xasiloonida siyaasadda Soomaaliya iyo waliba madaxbannaanida dowladeed iyo ta siyaasadeedba waxaa kaloo qoraalkan lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u aragto faragelin kasta oo kaga timaada dibadda hannaanka doorashooyinka Soomaaliya inay tahay faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu xusay warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in dowladda Soomaaliya u aragto heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar lagu gaaray magaalada Baydhabo inuu aasaas u noqon karo doorashooyin ka dhaca dalka Soomaaliya loona baahan yahay dhammaanba dhinacyada Soomaaliya inay xurmeeyaan sidoo kale waxaa lagu xusay warkan in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu mas-uuliyaddeeda qaadayo amniga doorashada dalka warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya lagagana digay faragelin lagu sameeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli dhinacyada Soomaaliya ilaa hadda ay ku kala aragti duwan yihiin heshiis rasmiya oo ay saxeexaan oo dalka Soomaaliya ay kaga qabsoomaan doorashooyin loo dhan yahay Ismaaciil Guur Xasan Saab TV hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom